هلو السلام عليكم ورحمة الله وحن ربا إنان سيرو دق دق نيتو سو سيدا نو ديلال دوت كوم أما نو ديلال آب كيسا لو قريا لابتا وحا سو ديقي سكرتا نو ديلال آب كأهان أو جوجل بلاي ستوركا أما مقرنسا أبل ستوركا أما وحا بتوستوي كرتا نو ديلال دوت كوم ويب سايد أهان أديقو كرة سنكرا ألعابو بدنو لكردوين أولا قضيو أما adiga aya gelin kara marka waxaan rabaa hadda si degdegan oo macneeya sida aad u gelin karto waxa taabanaysaa geli xayeysiis meesha ku qoran tahay haday telefoon tahay xaggan hoose haday website tahayna dhinaca midig xagga sare waad ka arkaysa marka geli xayeysiis aad taabatid waxa ku soo baxaysa qaybtii hore ee wuxuu ka leeyahay dooro nooca sheyga aad gelisid anuu waxaan gadayaa tusaale ahaan hadda laptop oo electronic laptopka adiguna haddii guri aad gadatay haddii aad ay tahay maxaan ku raaday alaab kale ama adeeg waa dooranaysaa sawirka hore waa qasab laakiin afarta sawir ee kale qasab maaha sawir fiican oo ka turjumaya sheyga aan gadayo su'aalaha iga imanaya ay u yaraadaan hadhow macbiilka raba inuu gato ta kale qasab maaha inaan sawirka intu soo buuxsamayaan sugaa sawiro kale ayaan sii qaadi karaa si customer-kii uu si fiican sheegad uga bogto ilaa afar sawir ayuu website-kii ogol yahay inaan geliyo laakiin hadda labadaasaan isaga deensanayaa ka hore unbaana qasaba wixii galayahay magaca sheega aad gadayso waa Asus laptop sharaxaad ka bixi ana waxaan ku soo koobayaa intaas inuu shey celis yahay wax dhibaataan una qaban iyo muddada aan haystay qiimaha aan waxaan siinayaa 304 wixii lambarkaaga geli lambarkayga haddaa gelinaya waa wa xafiiskeena Hargeysa haddii wax su'aalo aad qabtina aad Hargeysa joogtin lambarka nagala soo hada 4894 lambarkeena xafiiska Muqdisho waxa weeyaan 061 3699290